بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوسو نقد وناكسن دا وضيال سو دوادة كسو دوادة برنامج كيني دبك هذا إيا قيب كالي أو آنكا غور رمي دونو سراكيل عيدان أو لشاقي إن عاوال لغوح الحري مقالة دا أدي سوابة حرون تدلق إثوبيا كواسي أو طبعا كمدها سراكيشا عيدان مدى ملتريغا ودن كا إثوبيا سيدا الله سعوتان بدقال كي كده ودي حيي إثوبيا إيو دبعان قول كا تكريغا غارهان كوحدة تي بي ألف وحاو عاوس عنا يا هبين كي سي سيديداد هبين كي بلوضي مركا لغا صوتري هبين كي سيديداد أيو عاو قالي سيدا سو أي تاي واحد مودائن أي سنولين لبدا دم بچرين قول رسمية أو أي كنا اللون كران إنك استوى مرار كلا دوان أو أي هلين كوحاها كلا دوان غارهان الرجل وزارها إيو oo dhanka Ethiopia oo hadlayay taliyaha ciidanka Ethiopia iyo sidoo kale dhanka kale oo ay ka hadlayeen madaxweynaha Tigrayga ama madaxweynaha qoomiyadaasi iyo dabcan afayeenka kooxda TPLF oo iyaguna dhanka Tigrayga marar kale duwan u hadlay labada dhinacba waxa ay ilaa iyo hadda sheeganayaan guulo waaweyn oo wax ku oola oo ay ka gaareen dagaalkaasi ka dhixeyay hayeeshee ma jiro ilaa iyo hadda xogo rasmi ah oo tibaaxaya guushu dhinaca ay jirto isla markaasina tilmaamaya labada kooxood ee halkaas ku dagaalamaya inkastoo khasaare badan oo naf iyo maal bal uu soo kala gaaray isla markaasina askar badan halkaas lagu laayay kuwa badan lagu dhaawacmay dhaawacaya dhimashaduna labada dhanba ay aad u badan tahay haddana ma jirto guul rasmi ah oo labada dhan ilaa iyo hadda ay kala sheegan karaan marka xogaha rasmiga ka madaxa banaan labada dhinac dacaayaadkooda la fiiriyo laakiin marka labada kooxood ama labada group ee istagaalaya oo dabcan dawladdii dhexe iyo kooxdan iyadu fallaagada noqotay ee TPLF ee la fiiriyo guulo ayay kala sheeganayaan haddaba waxaan caawa wararka naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia ay sheegayaan in 17 xubnood oo isugu jira generalo iyo saraakiil ciidan xabsiga loo dhaadhiciyay isla markaasina eeda culus loo soo jeediyay waxaan eegaynaa bal saraakiishan iyo sababta xarigooda ka dambeysa jaamacu bal aan eegno saraakiishan la sheegay in lagu xiray dabcan ay booliisku caawa sheegeen waxa saxaafadda la hadlay taliyaha booliska ee federaalka Ethiopia waxa uuna sheegay 17 xubnood oo saraakiil ciidan oo generaal iyo saraakiil caadi ah isugu jira in xabsiga lagu guray maxaa lagu eedeeyay saraakiishan Nuura waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta waan salaamayaa meel kasta oo aad joogaan intaasi kadib sida aad sheegtayba waxaa jira ciidamo ama saraakiil sarsare oo ciidanka militariga Ethiopia ka tirsan oo haatan sida la sheegayba xabsiga loo taxaabay ciidankani macaawa la xiray su'aashu waa maya caawa lama xirin laakiin caawa waa la sheegay xarigooda la sheegay ciidankan waxaa la xiray oo maxaan ku idhaahdaayto ciidamadan la xiray maalmihii lasoo dhaafay oo in muddo ah waxaa socday ilaa 4 maalmood ee ugu dambeysayba waxaa socday yacni qabashada iyo hawlgallo maaragtay weli socda oo dalka Ethiopia oo dhan gaar ahaan inta ay dawladdu maamulayso ka socday baa jira marka caawa la baahiyo caawa saraakiisha la baahiyo waa 17 sarkaal oo maxaan ku yiraahdaa militariga Ethiopia qayb ka ah 17 sarkaal waxaa lagu eedeeyay saraakiishani ama isku mid ha ahaadaan ama ha kala ahaadaan in ay fududeeyeen amaba ay ka qayb qaateen jirqool la sheegay in lagu sameeyay ciidankii militariga Ethiopia ee ka howlgalayay daanta waqooyi ee fadhigiisuna ahaa meesha la yiraahdo Maqale oo aan filayo inaan hadda saacad ka hor ka hadalay yacni dhibaatadii gaadhay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed wuxuu sheegay ama uu wacad ku maray in lala xisaabtami doono cid kasta oo dowladda Ethiopia ka mid a amaba shaqaale dowladeed ha ahaato rayid iyo ciidan waxay doonayaan ha noqoto cid kasta oo dowladda Ethiopia u shaqeyso oo qayb ka qaadatay ama kaalin ku yeelatay ciidankii qaybta waqooyi joogay jirqoolkii loo dhigay waa sida uu isagu hadalka u dhigay in ay ciqaabayaan oo ay la xisaabtamayaan ayuu wacad ku maray howlgalka socdaana wuxuu qayb ka yahay ballanqaadkaasi ra-iisul wasaare Abiy Ahmed Faisal Maxamed soo dhawo walaalkay howlgalkaasi ama howlgalka socda ee dadkan lagu soo xidhxidhay waxa uu qayb ka yahay yacni maxaan ku yidhaahdaayto ballanqaadkaasi ra-iisul wasaare Abiy Ahmed sidaa daraaddeed waxay ka qayb qaateen ba la yidhi
shirqoolkii loo geystay ciidanka ee shirqoolkaasi marka qayb ahaan marka la fiiriyo qaar basiga uga qayb qaatay baa la leeyahay qaar waxay uga qayb qaateen waxay dumiyeen isgaarsiintii qaar xogaysii bixiyeen qaar waxaan ku ilaahdaayto waxay cabasho ama maaragtay warbixin ka timid qaybta waqooyi ayay qariyeen baa la leeyahay yacni sidii la doono ha loo dhigo laakiin waxaa ay lug ku yeesheen ama ay ku lug yeesheen waxa loogu yeedhay shirqool amaba dhibaatadii ka dhacday saldhigga waqooyi ee ciidanka militariga Ethiopia ee kooxda TPLF ay cagta marisay arbacadeedii kale waad mahadsan tahay. way aad baa maasan tahay jaamacow bal aan horey ugu soo socono dabcan saraakiishan hadda la sheegay in xabsiga la dhigay waxaa lagu eedeeyey in ay fududeeyeen weerarkaasi ma la sheegay qoomiyad ay kasoo jeedaan saraakiishan nuuro waad mahadsan tahay ma jirto ilaa iyo hadda qoomiyada leeyahay way kasoo jeedaan amaba maxaan ku idhaahdaayto qoomiyad aan si gaara loogu sheegay ma ay jirto waxay un ka kooban yihiin dee kolle qoomiyadaha maaragtay kala duwan ee Ethiopia ayay qayb ka yihiin haddii ay ka tagi weydo waa un dee maaragtay orma inay u badan yihiin ayaa suuragal ah anugu marka aan maaragtay yani maskaxdayda isticmaalo ma aha xog aan hayo iyo xaqiiq aan maaragtay halkan sheegaya laakiin marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo cadhada saraakiisha qoomiyada oramada kasoo jeeda iyo sida ayna ula dhacsanayn qaabka ay wax u socdaan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wax u maraynayso marka la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxay u badan yihiin oromo waxaynu ogsoonahay dhibaatooyinkii bilihii lasoo dhaafay dhacayay saraakiishii ay galaafatay oo dhan waxay ahaayeen qoomiyadda oromada ayay ahaayeen haatan anbuu soo dallacay sirgaal oromo ah oo laga dhigay maxaa ku yidhaahdaayto taliyaha ciidanka laakiin taliyihii ciidanka madaxtooyada iyo dhammaan howlihii kala duwanaa ee saraakiisha oromadu ay horey ugu magacownaayeen meesha waa laga saaray axmaara la wareegtay marka la fiiriyo cadhada ka dhalatay kacdoonkii qoomiyadda oromada iyo dilka fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeday qoomiyadda oromada ee hajaalu la dhihi jiray waxaaso dhan marka la fiiriyo iyo sida maaragtay oromi iyo abi axmed ay u kala fogaadeen waxaa la dhihi karaa waxay kasoo jeedaan saraakiishaasi ama u badnaan karaan baa la dhihi karaa qoomiyadda oromada waayo tigree maanta dowladda Ethiopia wax luga kuma laha maxaan ku dhahaa kii ugu dambeeyey madaxa isgaarsiintu ahaa maxaan ku dhahaa isna godka ku jira ma aaminsanin marka tiro saraakiil ah oo ciidanka militariga Ethiopia ku jirta oo hadda xabsiga maxaan ku dhahdaayto loo taxaabi karo intaas dhan 17 sarkaal xitaa 5 in laga heli kara ma aaminsanin sababtoo ah kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwii maalinkii ay xabadu bilaabatay maalinkii kulamo ahaa ka tahriibay Ethiopia ee galay meesha la yidhaahda Jabuuti kuwaasi oo mar la inoo sheegay in la soo qabtay laakiin warkaasi ilaa iyo hadda uuna isa soo tarin run iyo been wuxuu ahaaba laakiin saraakiisha goosashadoodu confirm bay ahayd say dooniba ha ahaato cid ay yihiin qoomiyada Ethiopia ka yihiin lama garan karo lamana sheegin dee sharci ama nidaamna maba ahaba in dowladu ay sheegto saddex nin oo maxaa ku yidhahdaa Tibrijaan gulihiyo laba konkoro ah iyo laba gambeela ah iyo laba shaanqila ah iyo mid maxaan ku dhahdaayto reen yaan soo qabanay in ay dhahaan ma aha waa un saraakiil saraakiil weeyaan laakiin kolley soomaalidu inta badan waxbay tafniidaaya way soo bixi doonaan waxa ay yihiin haddii ay yihiin maxaan ku dhahdaayto oromo iyo haddii u badan yihiin digra iyo haddii ay wax kale yihiinba meesha laakiin rag baa ku baysan dhabanayo oo waa laysu qulanquliyo raacanaya qulanquliyo raacanaas wax layidhaha jiro oo yacni maaragtay markii ay mashaqooyinka noocan oo kale jiraan qoomiyadda meesha ku italka rooni waxay ka faa'iidaysataa waqtiga oo waxay birta ka asashaa oo maaragtay inta badan loo dhexgeliyaa dadka maaragtay aan qoomiyaddaas ahayn ee yar mucaaradka iyo hadal adayga iyo codkarnimada iyo dadnimada iyo lagu tuhmaa la isku dhaafiyaa marka waana suuragal dad badan in maaragtay loo qulanqulo iyo raaciyo axmaara meesha hadda joogta waxaa ku baysa dhabanaya ee ku baashaalaya waa axmaaro ciday doonaan bay xidhanayaan ciday doonaan bay waxay u samaynayaan dembi tallaabaday rabaan bay qaadayaan go-aankay rabaan bay qaadanayaan yacni waa wax iyaga yacni talada Ethiopia iyagay ka bilaabataa iyagay ku dhammaataa waad mahadsan tahay aad baad umahadsan tahay jaamac waa mahadsan tahay waayahay bal intaa inaan qodobkan militariga ka bixin
warbixin aan ka soo xiganeyno wakaaladda AFP qaybteeda Afrika waxa ay ku warramaysaa in militaryga Ethiopia ay sheegteen in 500 askari ama dagaalyahan oo ka tirsan kooxda TPLF ay dileen muddada hadda toddobaadka ee dagaalku uu socday 29 ka midna ay gacanta ku dhigeen waa sida ay sheegayaan militaryga Ethiopia warbaahinta AFP ay tabisay bal ka waran sheegashada noocaas dagaalka ilaa iyo hadda ma jira marka laga tago dacaayadka labada dhinac ay kala faafinayaan ma jira xukun rasmi ah oo qeexaysa in labada garab mid ka mid uu guul ka gaaray dagaalka aniga oo guul horta la cidna ma filanayso aniga aragtidayda waqti haadirkan yaani in guul soo degdegaysa ma jirto tirada dhibaatooyinka markii laga hadlayo waa suuragal oo sababtoo ah meesha yani hubka la isku ridayay iyo maxaan ku idhaahdaa ciidanka meesha maraya cadadiisa markaas fiirso waa suuragal weeyaan yani Ethiopia ciidankan oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka iyo madray meesha maxay ahayd Humeira la lahaa yaa iyagoon meeshiiba gaarinba aan meeshiina maysa gaarin dibna wax ugama noqonin ciidankii xagee aaday Muuji marka marka la fiiriyo qalabka iyo agabka militariga la isu isticmaalayo iyo tirada dadka iyo sida maxaan ku idhaahdaa labada dhinac ay xoogga u saarayaan in ay maxaan ku idhaahdaayto midba midka kale ay cashar u dhinto waa suuragal in dad badan u dhinto meesha ma aha yani intii dagaalku bilowday ma aha kirkira meel la yidhaahdo miyaa wax noocaas xalle hada haddan magaceeda garan way ma aqaan magacyada inta badan way dhimaanay meel kirakira miyaa adigu wax noocaas la yidhaahdo weeyaan baa lagu yiri meesha khasaaraha yani dagaalka ilaa 500 baan dilay ay leeyihiin marka en waa suuragal agabka la isticmaalayo sida maareka labada qolo ay isugu dhiiran yihiin sida dawladda federaalka ahi ay u danaynayso in ay ku biya keento tigreega yacni tigreega waxa lagagar adkaan karo ma aha yacni khibrad military ma aha ma aha ciidan ma aha oo lagama adkaanayo ciidan iyo khibrad military iyo hub iyo saanad iyo calool adag iyo nooca lagama waa bulsho waxa population baa rabaa in laga kalo waxa la rabaa ciidanka tigreega waxa la yidhi waa 200,000 iyo 50,000 baa lagu qiyaasay 300,000 soo ma aha 300,000 marka inaga ay inaga dhimato in la dagaal baa la gelayaa 100,000 marka inaga dhimato sidii eritriya oo kale heen soo ku biya keeni mayno marka dambe inagu maxaan ku yiraahdaa cir iyo dhul meel aan ka soo galaba soo marka dambe inaga ha iyagu hadday ka dhimato 10,000 hadday ka dhimato way tabayaan oo way u naafanayaan oo maxaan ku yiraahdaa booskii nin ka baxay waa adag tahay durba in mid soo galo laakiin booskii qoladan Ethiopia booskii milyan ka baxday 10 milyan baa galaysa marka yacni xuduudda istaraatiijiyadda military ee Ethiopia waxa weeye nooc population ah tiro in lagu maqoonayo ama aha wax lagu maqoonaynayo tayo iyo hub iyo agab iyo ciidan iyo khibrad iyo tababar midna loogama adkaanayo keliya maalinkii 10,000 markay dilaan baa in 20,000 la keeno iyagana 500 laga dilo haddana 10,000 markay dilaanka 20 kale la keeno 500 iyagana laga dilo iyaga marka 500 booskoodii waa banaanaanaysaa bay ka dhigan tahay oo yacni iyagoo dhan baaba wixii oo dhan baaba 4 milyan marka marka aad fiiriso yacni waa khidada ugu maaratay macquulsan ee hadda ay isticmaalayso saraakiisha ciidanka militariga Ethiopia oo ah oromo intaas keen axmaara idinku soo baxa Soomaaliya intaa keen cafar inta keen qolo waliba keen qolo waliba keen militarigii baa jooga beeraleydii baa joogta cid walba dagaalamaysa marka tirada khasaaraha dagaalku ma aha wax la qiyaasi karo ma aha tirada khasaaraha dagaalku wax dadka hadda maskaxiyan inagu aynu aamini karno ma aha marka lagaaga sheekeeyo sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay wax u yihiin iyo khasaaruhu intuu dhan yahay adiga aniga qaar kulley xoga aan ka helay baa jirta intii marka aan la ilaahay waa weeyahay waa shibaan inaanan yacni ka hadlin yaa ii dhaanta marka waxa weeyaan mar aan doonayo hadda inaan ka hadlo meelahaas oo kuwa tiba leeyahay meelahaas oo kuwa tiba leeyahay laakiin xaqiiqiyan wax maskaxda geli kara ma aha khasaaraha labada dhinac kale gaaraya istaraatiijiyada ugu badan ee Ethiopia waxa weeye waa inay ku biya keento oo meesha markay kuwan 200 keenaan in milyan la geeyo sidii eritriyaankii oo kale eritriyaanka xuduuddii oo yacni 1 milyan oo askari baa joogtay 150 baa waxay ka ahayn 130 baa ujeeda ayaa waxay ka ahayn onkel yaado
التريان كبقول يصدم بهاي سدد بقول يتطلعات أن تكون أكل وحاي هاي لتوبيان أرتدي من الله منها مركب ماشة كبوقت أه إن عدود أيتوبيا يستعمل يسأل نقطه ترو أو مركب لوبيا كانوا يعني تاسنا ودي وصورة قال أو استراتيجية دو بعدين الدنيا ما أنت وبابليشن كوي واحد واحد سابتن أو ذلك ما أنت يعني ذلك ذلك ومركتي كده بدنيا هو استراتيجية ونحسن يعني أو مركتي كده بدنيا هو ما صدق way aad baa maasan tahay jaamac ugu dambeyntii aanu nimaad nabal dadkii ka soo jeeday qoomiyada tigreega meesha waxaad moodaa dagaal aan waxba la isula harin ba ayaa meesha ka socda dhig badan ba daadanaya nacay badan ba sii kordhaya ugaarsi badan ba imanaya qoomiyadan tigreega dadkii ka soo jeeday asal ahaan ee tigreega aha ama ganacsiyada ama nolosha caadiga ah ugu noola magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee Ethiopia dabcan aan tikreega gobolkooda ahayn xaalad noocee ay wajahayaan iyaga dadkaas aan Mustafa Sufyan Afrika Cali waan ku salaamay boqolkiiba boqol adigana mid la mid aan hawada ku samarnaya iyo horta dhibaatooyinka ugu badan ee ma aragtay hadda jirta waxa weeye magaalada Addis Ababa meel kale ma deganeen oo meelahi kale horay uga qaxeen magalada Addis Ababa wararka laga helay waxa sheegayaan in dadkii tigreega ahaa ee ku dhaqnaa gudaha magalada Addis Ababa ay noqdeen bartilmaameed yani subax walba station ka imow xagga imow baaritaan telefoonadii oo la baaro guryahoodii oo la baaro jikooyinkii oo la baaro musqulihii oo la baaro gabdhihii tigreega ahaa oo banaanka u soo bixi waayay wiilashii oo iyagana sidoo kale banaanka u soo bixi waayay yani waqti qof kasta oo tikre aan nooca uu ilaahay u maynoqoto gabadh la qabo inay banaanka u soo baxdo yani arintan wax keenaya yani ma aha amar guud oo dawliga ma aha waa nimanka waxaan leeyahay Addis Ababa oo kale waxaan jeclahay qabaleen qabaleen biya wax noocaas ah oo xaafad xaafad xaafadiiba intaas oo waxbay ka sii kooban tahay wixii marka waa tuulooyin yar yar oo sida maaragtay maaragtay xaafada xaafad oo kala adiga xaafadii baa dhowr meelo u sii kala baxaysa xaafada marka waxay leedahay station yar iyo in yaro maamul oo iyada xukunto oo wax laga weydiyo wax noocaas ah kuwa alla ku dhaqaajiyay iyo axmaaradi marka kuwa dadka noocaas ah waxay u badan yihiin axmaar ay u badan yihiin magaalada Addis Ababa markii laga reebo meelo kooban oo tigreegu ay joogan maaro iyo axmaar la galay dadkii marka tigreega ahaa waa la yaqaan guryahooda iyo goobaha magaalada ay ka degan yihiin xaafad walba waan lagu sii socdaa waan la gargaraacayaa oo baan leeyahay waa maxay oo soo baxa gurigiina la baarayaa maanta keena taleefannadii sawirradii tikreega hadii lagu arko qof maxaa ku dhaca sawir tikreega ku yaala hadii taleefankaaga laga helo qof waa maxbuus hadii gurigaaga laga helo qof tikree ah sawirkii waa maxbuus yacni dhibaato waxaa laga soo sheegayaa reerul caadiya oo yacni nidaam dawliya oo aan loo siinayn oo dad gaarana lagu maaragtay bartilmaameedsanayo dad gaarana lagu naas nuujinayo oo yacni waxba yaanan hadal kugu daalinin waa wax aan dowladda ka filayn waa wixii iyagu deegaanka soomaalida ay ku hayeen markii ay dalka Ethiopia xukumayeen ayaa waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo hebel oo NLF ah muxuu maxaan ku idhaahdaayto aawe aabihii haddii aabihii la waayo leeyahay adeerkii aaway adeerkii hadii la waayo walaalkii aaway walaalkii hadii la waayo hooyadii aaway hooyadii hadii la waayo in la yiraahdo qabiilkiisa yaa jifo oo guxiga oo laga yaabo nin weligii iyo waaqiba xitaa reerkan aan maqlin oo iska socda oo magaalada gantan loo tagay in la yiraahdo hebel oo ka dagaalamaya milhibla inay isku xid yihiin baa wuxuu joogaa magaalada Baday ee xarunta gobolka Shabeelle halkaas joogo ninkii inta loo tagay gurigii laga soo qufulay guriga qufur dhab inta lagu siiyay la yiraahdo socod raadi hebel ilaa aad keento guriga qufurka lagama furayo yacni waa waxyaalihi iyaga way ku dhaqmi jireen yacni qofka inta la baaro guryaha la baaro la fiiriyo la yiraahdo dad idaacad dhegaysanaya idaacad yacni afar saac oo habeennimo ama saddex saac oo habeennimo ciidan roonda ah oo iska socda yaa waxay marayaan xaafad bay marayaan sa waxay maqlayaan BBC baa la dhegaysanaya soomaaliduna BBC da yar way isaga falay marka waa la soo kacaya gurigii password laga qabanaya guriga hadda BBC laga dhageysanaya xilligaas dadkii lagu garaamaysa xalli waxa dhageysanaysan idaacad oo la dhageysanaysan or on left and sheegaysan iyo idaacadada maba naqaana waxaad wareejinaysaan waa maxay yani dadkii gurigii baa la xiri
dadkii yani eheladiisii baa la raadin dadka mar ilaa ay gaadhay haddii adeer iyo arxan iyo qabiil loo waayo abtigiis intay abtiyaashii ku nool yihiin in la raadiyo oo guryaha laga soo xiro la yidhaahdo hebel keen marka dhaabkii foosha xumaa ee axmaqnimada ahaa ee cawaannimada ahaa ee iyagu ay dadka ula dhaqmi jireen nooc la mida oo weliba kasii iyagu dee dowladba mayna ahayn mugti jabhad bay ahayn markay deegaankeena joogaan deegaankeena dowladu kama jirin waxay ahaayeen jabhad yani qaaqaawon oo cagacad oo iska socoto oo waxay rabaan sameeyo oo nin waliba qofka dhibaatada uu geysto uu ku dalloco laakiin meesha hadda aan ka hadlayno waa addis ababa waa xaruntii dowladda etoobiya waa meeshii haddii ay nidaam dowliya iyo sharci uu jiro ay tahay inuu ka shaqeeyo yaa sidii iyagu markii ay jabhadda ahaayeen ay baadiyaha ka samaynayeen yaa lagaga samaynayaa waad mahadsan tahay aad baad umahadsan tahay jaamaco ugu dambeyn magaalo lagu magacaabo dansha oo dabcan gobolka tigreega ku taalla dadka reer tigre ee halkaasi ku sugan waxay sheegeen galabtay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen in ay la dagaalamayaan kooxda t p l f bal ka waran dadkaasi ma karkaa gaadhay ma cabsi hordhacay qabaan see loo arki karaa hadalka kasoo yeedhaya dadka reer dansha ee tigre macnaha waxba kama jiraad leedamiya nin la qabsaday oo lagu habsaday oo maxaan ku yidhahdaayto walaalkii meydkiisiina uu hor yaallo gabadhiisiina laga yaaba in lagu horqufsaday ama lagu horqubsanayo waxay la doono lagu samaynayo markii telefishinka la horkeenee kamerada laga duubo muxuu dhihi lahaa gabadheedana in la kufsada xaq bay ahayd ee weliba iyadoo maxaan ku yidhahdaayto meydkeeda ha lasii fuulo kuwa dhintay iyagana maxaan ku dhahdaa kuwii la xabaaray aan gubni ee soo bixiya dadkana waa dad aan ilaahayna aqoonin oo maxaan ku dhahdaayto intooda badan iska mushrikiina oo aan diinna haysanin ama diin hadday haystaanna aan cabsido ay wax walba ka keenayso marka dad la qabsaday oo aan maxaan ku dhahdaayto dhahaynin allayna ee alla uga cabsa hadalka aad leedahay yacni naftaada xitaanaad ku furataaba xaqaba diinta islaamkaaba ogolba inaad tiraahdo maxaan ku dhahdaayto reerka naga baan soo laynayaa isii daaya marka waa tigree baan soo laynaynaa oo waa la dagaalamayna haddii la yidhahdo no laakiin qof tigree ah oo xor a ma dhahayo ergaas ma dhahayo taas waa cirkaas yaa ka dhow marka waxa weeyaan umad la haysto inagaba dadkeena maxaa la dhihi jiray soo fadhiisiyo soma dhihi jirin iscaayo oo maxaan ku yidhahdaayto anugu intaasoo neef baan dilay intaasoo neef xoolahan kufsan jiray maxaan ku leeday hooyaday baan fuuli jiray inagaaba lahayn ba maxaa kaga hadlaysaa dad cawaan oo bilaakire oo biladiina oo marka waas aad baad umahadsan tahay jaamacow waayahay daawadayaal kaasi waxau ahaa jaamac xasan ama jaamac galad oo dabcan inoo falanqeynaya barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlayno saraakiishaasi ka tirsanaa ciidamada militariga waddanka ethoobiya ee dabcan booliska waddankaasi ay caawa shaaciyeen in xabsiga loo taxaabay 17 sargaal oo dabcan ka mid a saraakiishii ciidanka kuwaas oo lagu eedeeyey in ay jaajuuseen ama ay xog siinayeen tigreega ay u jaajuusayeen islamarkaasina ay isku dayeen inay kala godoomiyaan ciidamada waqooyi iyo weliba ciidamada kale ee waddanka ethoobiya. Waxaa kale oo inoo raacay qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha tigreega iyo dagaalada socda. Dabcan waan idin soo gudbin doonaa hadba wixii war ee kusoo kordha dagaaladaasi ka aloosan waddanka ethoobiya oo dabcan habeenkii 8-aad caawa madaxa la galay ilaa iyo haddana aysan muuqanin wax guula oo rasmiya oo labada dhan midna uu ka gaadhay dagaalka inkasta oo khasaaro badan uu jiro dhimasho iyo dhaawac badanna dagaaladani ay ka dhasheen. Sidoo kale goobo lagu dagaalamay sida magaalada dansha oo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada ethoobiya ay qabsadeen, ha yeeshee ma ogin inay sii haysan doonaan in dagaalku tigreega ku liici doono iyo in maaragtay la ismari waayi doono. Hadba sida ay noqoto dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Jaamacna waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad barnaamijka dhabka hadal ugu taxantihiin. Dhammaantayo isku duuban, waxaanu idin leenahay guul iyo gabannimo.